mar saddexaad ku soo dhawo YMCA Comprehensive Institute Buwambo Campus. Waxaan aad ugu faraxsannahay booqashadaada. Runtii tani waxay markhaati ka tahay ay muujinaysaa ka warqabka iyo sida uu dhiiran tahay inaad ka warqabto ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda meel waliba ay joogaan, taasoo macnaheedu tahay inaad halka maanta nooga imaaday adigoo jooga meel intaasoo kilomitir naga jirto ama nooga fog, aan ugu imaaday inaad ogaato xogteena sidaa u noolnahay, waxbarashadeena iyo caqabadaha aan kala kulanno halkan. Waxaa madaxweynaha salaamayaa gudoomiyaha ardayda qaranada arda midoobay oo mar dhow la soo magacaabay walaalkeena Cabdiqaadir Fiidka. Alxamdulillah, ardayda meesha wax ka bartaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaalihi Soomaaliyeed, waxaan leenahay markaan qurbaa joogno aadaan isku jecelnahay, waddankeena markaan ku laabanana aadaan isku jeclaano. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dalkan ardaydeena ku haysta waxaa ka mid a qabyaaladii oo inta dalkii kala soo tagno qurbihii la nimid, runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Insha allah lakin waxaan isku dayeynaa in sida ugu macquulsan aan ugu shaqeyno sidii ardayda Soomaaliyeed runtii arintaasi looga wacyigelin lahaa. Waad dareemi kartaa markaad dalkaagii aad ka maqan tahay oo dal kale aad joogtid, qofka Soomaaliyeed ee shalay aad dalkii ku necbanaada ah qofka ugu jeceshahay oo dadka kale kaaga sokeeya. Marka insha allah waxaynu rajaynaynaa inaad si wanaagsan waxyaaba badan kaga qabanno oo ay qayb ka tahay waxaa la soconaa ardayda Soomaaliyeed halkan hadda markay joogaan waxyaabaha ugu badan ama caqabadaha ama waxyaabaha ugu dhow ee markay rabaan inay jaamacad galaan ay u baahan yihiin inay safaaradda la xiriiraan iyo waxyaaba kale. Waxaynu ka shaqaynaynaa haddii allah awooddala laga helo inaynu wax badan ka qabanno ama wax badan isbeddel wanaagsan aynu ka sameyno. Markaad la tacaamulaysaan safaaradda, waad rabtaan inaad aadaan High Commissionka insha allah haddii allah awooddala laga helo.